waxaan ku soo dhaweynaya markaa suldaanka guud ee Subayr Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiri. ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh ilaahayna abuuray ee islaamnimo inoo dooray ee umman badan oo maanta colaadii ay ku gadaaman tahay naga fadilay allah asayna wali u mahad celinaynaa nabigeennii maxamed ahaa sallallahu alayhi wa sallam ee khaatumul anbiyaa ahaa ee khayrul khalqullaahi ahaa ee dambigiisii hore iyo kiisii dambaba rabbi dhaafay risaalada iyo diinta macaan ina soo gaarsiiyey dhammaanteen waa inaan ku sallinaa sallallahu alayhi wa sallam labadaaba markaan ka gudbo madaxdii dhaqanka maanta halkan si mugiyo miisaan leh uga hadashay ugu yaraan 20 suldaan iyo 10 caaqil iyo intaas oo kale odaya oo waayeela oo waxgarada oo guurtiya oo in badan iga daaweyn tahay oo qaar badan dhaqanka iga soo horeeyay maanta halkan dardaaran iyo duco iyo hambalyo iyo tusaaleyn halkan maanta dhammaantoodba ka soo jeediyay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sudaanka cusub maanta ku anfaco oo uu noqdo kii weeleeya waanada iyo wuxusheega mar kale anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subayr Awal guud iyo dibadba anigoo mar kale ku hadlaya magaca guud ahaan beelweynta Badahabo ee labada daamood ee Hargeysa xukumi jirtay imankana xukunta waxaan leeyahay hambalyo runtii maanta ciida gale loo sheegi maayo dhaqanka iyo milgaha iyo maamuuska soo jireenkii siduu yahay markii halka hadalka la bilaabay ee afartii caaqil ee ugu horeeyay Iidle Ismaaciil iyo Iidle Barre iyo Cabdi Dheere iyo Ciise Daawud ay noqdeen sida loo miisaamay iyo milgaha loo soo toosiyay iyo in reerkii dheeli tiran yahay halkaas ay maanta ka muuqatay waa ku hambalyeynayna Suldaan Ismaan waa ku hambalyeynayna beesha soo dooratay waa ku hambalyeynayna dhammaan bahda dhaqanka oo maanta uu ku soo biiray oo uu xubin buuxda ka noqday dhammaantoodba intii halkan ka hadashay iyo inta aanay nala jooginba dhammaantood baan afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow qalbi fayow ku soo dhawow midnimo iyo wadajirka ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan afarta Soomaaliyeed ee kalaba dhammaanteenba midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo is-ixtiraam aynu isku qadarino in qaran waliba waxa uu soo kordha ka kale uu ku qiimeeyo oo uu ku qadariyo oo uu ku farxo taasoo Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo waxay soo aanshana kor u qaadaysaa kelmadu ma oran doonaa tii waqtiga koobay salaadina ay hayso sudaankana aynu caleema saarayno dardaaran fara badan baa halkan sudaanka laga siiyay ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiya Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Xasan iyo awowgeeda Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Boonaha ayaa Maxamed Cabdi de kulay ciida gal wada xuduntii Hargeysa oo wada garanaysan hotelka Oriental hotelka ayuu dhameeyay dabeetana labadii sudaan midha ku ducaysaanay konton caaqilo uqaashi reer Hargeysa soo kaxaysa casumadii waa halka hudalka qaybta sare ayaa la goglay way saageen labadii sudaan ilaahay naxariisana ka waraabiya labadii maanta way naga hooseeyaan waxay dhahaan Maxamed Cabdi muxuu yiri war ma ummadda bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur baanu karaamadeedii huwanahay ayuumanu aayadu si fudud u dheel u la galaa waayo noloshuna way nagu cusbayd hoteeladan iyo noloshan standardkan aan lama joogin waqtiga waxay go'aamiyeen oo ay yiraahdeen casumadii waanu aqbalay hudheelkina waa u ducaynaynaa gurigaad ka dhigaysa sidii baa gurigii lagaga dhigay Suldaan Ismaan waxaan leeyahay war noloshii waa hudheel bay noqotay imka meel kale aynu fadhiisanaaba ma jirto bal wax kale inaan ku darin mar labaad iyo mar saddexaad baa beeshana waa hambalyeynaya madaxda dhaqanka ee u samirtay ee waqtigoodii soo siisay ee rag badan oo halkan fadhiyaatiyo maanta si kadisa ah loogu sheegay ama dana kaleba ay lahaayeen qadarin iyo maamuus iyo xurmo ay u hayaan guud ahaan beesha bahad duqsiya maanta aan hor fadhinay sudaanka la caleema saarayo iyo guud ahaan beelweynta ciida gale iyo magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Sheexba ama ummadda reer Somaliland baa uu soo kordhayba halka uu fadhiyayna waa u mahad celinayaa dardaaran badan baa la siiyay sudaanka waxaan leeyahay Allah ku anfaco afar kelmadood ayuu baa nuxurka hadalku ku soo ururayaayo sudaanka waa loo yeero hay yimaado hay yiraahdo hala yeelo xigmadda hadalku inta
ayay ku soo ururaysaa suldaankana waxaan leeyahay kelmad man dib ugu noqon doonaa nabi maxamed oo khayru khalqullaahi ah oo ilaahay malak jibriil waxyigii dhagta ugu hayo ayaa haddana rabbi amrayay inuu la tashado asxaabtiisa iyo inta hareera fadhida markaa bashar baa tahay wax badan baa ku seegaya wax badan baa kaa qarsoon inaad talada badsato oo aad urursato oo dhexdhexaadnimo iyo sida ugu dhaweed markaa is odhan karto beeshu way isku wadan kartaa ama afarta ardaa way isku raaci karaan ama ciddii markaa dee ehlul caqli ahee tolka ahee ku hareer joogta dhammaantood intaad la tashato in go-aanka ugu dambeeya sida aad ku qaadato wakti runtii adag baynu ku jiraa oo dee siyaasadiisa iyo dhibtiisa iskale afartaa reer baa meelo badan mawjado ay kaaga imanayaan oo siyaasad isjiidhaysa oo loo kalo inama sharaxan oo gudaha une dhinac walba ay kaaga imanayaan markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kuleeyahay dhexdhexaadnimada iyo bal inaad isu jiidi karto intii itaala inaad isu jiidi karto taasina waad ku dadaalaysaa bahda dhaqanka ee halkan fadhida inta naga maqanayna daawan doonta iyo guud ahaan dhaqanka Somaliland waxaan leeyahay Suldaan Cismaan aynu soo dhaweyno